السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا وعنا ونكسن داود يا ليه اللي جستي الملك استاجوك تان كسر الوادة وليس جارا ليه لنا إنه حرير اللي كحجين كبنتلان محمد حريت وكاجم هاد علينا إنه حرير اللي أنا حفيز كاجم نجو غابشيت شدك كلاي دوين كي وجود ما يجي بنتلان كفسيا كتري ودوين كلا دوين بمرقاب كلا تو أو كلا دوين نو ودعين لكن مهمة وليس جارا روينا كلية لأنه هوي kiiski najmo ugu horeen horta sidee buu kiiski najmo u dhacay hukumkiisa koowaad bismillaahir rahmaanir rahiim raadiyo daljir aad baan uga mahadcelinayaa waana idin salaamayaa dhamaantiin aan waxa dhacay dambi faalxun ayuu ahaa waxa dhimatay gabar yar waliba agoon ah oo aqaan gaar ahayn waxayna u dhimatay waxay ahayd kufsi loo geystay oo weliba labada hoose looga wada tagay laysuna furay caabuqay ka dhashayna ay u dhimatay Najmo Cabdiqaadir dembiga xun oo foosha xun ayaa dhacay balse yaa mas-uuliyaddaas leh in la waayo eedaysanayaashii lagu waayay cadeema buuxa yaa mas-uuliyaddan kow waxaa iska leh ilma Cabdiqaadir loola dhashay gabadha yar oo aqoonta siiba ragga waaweyn iyo adeerada iyo eedooyinkii Najmo waaye Najmo hay'adaha baarista iyo caafimaadka waxaa lala soo xiriiray kufsigeeda muddo bil ah markuu ka soo waray muddo bil aanay hay'adaha baaristu ma heli karaan cadeymo buuxa kuma heli karaan eedaysanayaasha wax lagu toomay xataa eedaysanayaasha waxaa la soo xiray muddo dhowr iyo labaatan bari kadib ayaa la soo xiray saan u maleynay lama soo xirin dhacdadaas markay dhacday dhacdada buurtin la ayay ka dhacday Najmo waxaa la ogaaday in kufsi loo geystay boosaaso marka la geeyay oo ehliyadoodu ay geeyeen waliba geynta la geenaya Najmo ma ahayn mid ayada xaaladeeda caafimaad hooyadeed oo jabtay ayay raacday oo boosaaso ku tagtay kadib boosaaso markay tagtayna gabadhii oo xanuunsan la arkay isbitaal la geeyay dhaqtaradii u horeysay loo geeyay tir war gabadhiina sugbeed ma ka warhaysan maxaa dhacay gabadhiina qaaday tir saliga bartamaha geeyay referta u soo qaaday maxaa dhacay gabadhana waa shaqirantahay kursi aan loo geystay xataa dhaqtarada ayaa shaqay marka mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadkii dhalay iyadu gabar yar bay ahayd gabar yar oo da'yar ayaa ahayd waa la hanjabaad baa lagu sameyn karaa oo qariya la oran karaa laakiin waaliska dhalay oo garan waayay gabadhooda muddo bil ah xanuunsan oo la isu furay oo guriga hotel oo weliba socota Najmo xataa jir ahaan bay u dhamaatay seebay u garan waayay mas-uuliyaddaas ayaga sababtooda leh kow dembigana haddii raadadkiisu ay baaba'aan qiraal eedaysanana aan lahayn sida dembiga loogu helaa aad bay u adag xafiiska xeerlaanta wuxuu isku dayay marka maadaama raad dembiyeedkii dhabta ahaayo cadeemihii lagu helila haddii maalintii la kubsaday Najmo saldhigga boortina la geen lahaa referta loo soo qaadi lahaa waxaanu amri lahayn in garowa la keeno dhacana laga qaadi lahaa cidiyada la qaadi lahaa nimanka la soo xiray waa la sanbala laga qaadi lahaa kulli waxa sida Caaisha kiiskeeda wadadii uu maray ayuu maray isagana kama aysan badbaadin laakiin hadda mas-uuliyaddaas raadka wanaagsan oo waxbaaris aan ku heli lahayn oo gabadha xuquuqdeeda lagu heli lahaa waxaa baabi'iyay ilma Cabdiqaadir iyo waalidkood ehliyadkood idinku marka iyakaadi mas-uuliyadda laba qof ma wadaagaan mas-uuliyadda Najmo dembigii laga galay waxa iska leh waalidki waana soo cadeeyay waayo gabar la kufsaday muddo bil ah baaris hay'adeed maxay ka qabanaysaa qiraalna aan lahayn maxkamaduna dhacdooyin baan horgeenay ma aha cadeymo cadeymaha ee dhacdooyinku waa kala labo dhacdooyin ayaanu horgeen waxay inkireen saddexda eedaysanay inay guriga tagi jireen shan qof baa soo cadeeyay in nimanka iyaga ay tagi jireen guriga
waa dhacdo la qaban karo. Dhacdooyinkaas yaanu horgeynay, dhacdooyinna qof maxkamad kuma xukunto, cadeymo buuxa marka la helo. Dhacdooyinka way ku kabi kartaa maxkamaddu, laakiin dhacdooyin keliya maxkamaddu waxba kuma xukun. Maxkamaddu waa itus oo itaabsi. Qofkan dembi ma galay, ha seebo u galay, na tus oo na taabsi. Ma aha waa la yiri saasu ahaay wuu tegi jiray, waxba kuma xukunto maxkamad. Marka mas-uuliyadda waxaa iskale waalidkii dhalay gabadha. Idinku marka ogaateen tallaabadii kuwada qaadeen fee? Inta waajibka qaanuunku na faraye yaanu sameynay baaristii waanu sameynay. Intaanu heli karnaanu maxkamad ku horgeenay. Maxkamaddii waa nooga socon weyda, waxaanu ku horgeenay. Dhaarmeyd bay ku xukuntay maxkamaddii. Dhaarmeyd iyadoo ku xukuntay baa haddana ilma cabduqaadir waxay yidhaahdeen waxaanu haynaa dhacdooyin kale yaanu haynaa, yay yidhaahdeen racfaan baanu qaadanay. Hadday dhacdooyin iyo cadeymo kale noo keenaan aan maxkamadda racfaanka aanu horgeenno, aanu ku horgeen karo cadeymahaas iyaga. Eedaysanayaashaas dembiga waanu ku cadeynay ciqaabtay leeyihiin bee maraya. Haddii la waayo ma xiraanayaan xafiiska xilaalinta eedaysanayaasha xorriyadooda iyo xuquuqdooda ayuu ilaaliya. Waayo qof aan dembi gelin, dembi uusan gelin in lagu xukumo, xaasha lillah. Laakiin qof dembi galay inuusan sharciga ka baxsan weeye xafiiska xilaalinta waxay. Marka haddii aynu weyna cadeymo iyo dhacdooyin oo reerka gabadha dhalay ilaa iyaga kiiska habaabiyay, xilliga hay-adaha baaristu ay raadin lahayeen la soo dhaaf, hadday noo keenaan racfaanka tageena waana qaano maxkamaddaanu horgeena, oo maxkamaddana waa ka horsheegeena waana ka hor cadeena. Hadday noo keeni waayaan reerka ay waxaan leenahay xuquuq dastuur ay leeyihiin, xorriyadoodii siday maxkamad darajada ka ugu soo celisay oy dhaarmeyd ugu xukuntay ha loo sii daayaan. Haddii dhacdooyin la helana aan ku noqno rafanaya, wali hadalka waa ku rafanaya. Waxaan ugu rafanayaa waxay tahay inaan kala cadeeyo dhacdo iyo cadeyn waa kala lab. Cadeymihii xilligii la heli lahaa waxaa mas-uuliyadda iskale ilma reer gabadha yar oo agoonta aakhirana iyaga la su-aalaya. Dowlad Puntland baan la su-aalayn aakhiro, waxaan la su-aalaynaa ciidan amni, waxaan la su-aalayn hay-ad baaraseed, xafiis xeerlaale iyo maxkamad. Gabadha xuquuqdeeda ilma cabduqaadirka waaweyn iyo wixii waalid oo ahaa oo markaa iyaga la joogo iyo ilaahay weydiin doona, annaguse inta aanu qaban karo qabannay horgeynay maxkamad. Maxkamaddiina shareecada Islaamku faray ayay martay, balse racfaan baan ka qaadan, weli annagoo indhaha isku haysan racfaan baan ka qaadan. Waxaan racfaan uga qaadana waxay tahay waa ku rafanayaa kiiska hadalka isaga, waa ku celcelinaya inaad jirtaana dooni maayo. Waxaan dhacdooyinka uga qaadanay ilma cabduqaadir baa waxay yidhaahdeen dhacdooyin baan uhayna, dhacdooyinka isaga hadday noo keenaan aanu ku qanacno wax maxkamadda la horgeyn karo, maxkamadda racfaanka aanu horgeynay. Addis Ababa loo qaaday ee Najmuhadi Boose laga qaaday, ehelkeeda oo ilma Cabdulqaadir ka mid yahay waxay noo sheegeen inaa u yeerteen oo tiraahdeen hal la keeno, weliba iyadoo dhakhtar fiican ku jiro xilliga xaaladeeda ay soo hagaagayso. Haddii yaa u yeertay tiri ma jirta ilma Cabdulqaadir hal la keeno. Gabadha dhibanaha ahayd markii Addis Ababa u qaadayeen cid ay u sheegeen male, way qaadeen cid soo hala soo celiya ma jirto. Ayaga waxyaabaha ma jara habaabin, xataa waxay keeni waayeen waraaqihii Addis Ababa, xataa waxay noo keeni waayeen cadeeyo qoraaladii dhakhtarada Boosaaso ee dhabta ahaa yaa naloo keeni waayey. Marka ilma Cabdulqaadir waxa ay faafinayaan waa wax ku tiro ku teena, hay-adaha garsoorkana uma dulqaadan doonaan in laga been sheego qof dhibanoo lasoo daaweynayo. Xilaalin iyo maxkamad amri karta hal la keeno ma jirto. Qofkaas isaga ah ilaa uu caafimaado oo daawadiisa uu helo caafimaad yaa la oran karaa maxkamad ha la horgeen. Laakiin qof xanuunsan oo waddanka dibaddiisa loo qaado hal la keeno cid odhan kartaa ma jirto. Najmo, marka ma waxa ay ku cadaalad waayeysaa ilma Cabdulqaadir dembiga ay gale, miyaanay ahayn idinku inaad raadisaan oo meel walba ugu tagtaan? Annagu raadinay ma waxaan heli karaa sambaladan ka heli karaa maanta. Najmo, haddaan qabriga maanta laga soo saaro sambala haddaan ka qaadno nimankan aan ka qaadno ma cadeyn baanu ku heli karnaa? Maya, kuma heli karo.
cid marka gabadha la kufsanayana saddexdoodaas iyo ayada kaliya ahay waxa aan raadinaa waa dhacdooyin la qaban karo maaha caddayn marka aakhira iyo addoon baa ilmo cabduqaadir iyo inta dhashay inta gacanta ku haysa waxaa la isweydiinayaa dadku wadadii caaisha martay oo kale qalabkii xilligii gabadhu boosaaso ay joogtay oo falkan la ogaaday qalabkii lagu baaray maxaa diiday in lagu baaro fere gabadha ma laga helayaa biyihii muddo bila xubanteeda taranka ahayd biyihii ma laga helayaa ma ka muuq muruxiya waa ka muuqan karaan waa isu furantayba dhaawac baa ka muuqday oo ah la isu furay oo galmada ay sababtay laakiin ma laga helayaa biyihii cidiyadii haddii laga qaado ma laga helayaa wiilasha iyaga asambalada laga qaaday maqaaradooda ma laga helayaa ma laga helayaa dharkeeda muddo bil ah kiis ka soo wareegay haddii dhidid iyo candhuuf ay leeyihiin aadays maya maxaa sambal sambaliska waxaa la qaadaa qofka inta dembiga uu cusub yahay matalan caaisho markii la dilay meydkeedii lasoo dhigay hay-adda c i d-da waxay amartay inaan la dhaqin lana taaban iyadoo la dhaqin oo aan la taaban iyo isbitaalka ugu tageen aqoonyahanadii francis siniska halkaas ayaa sambaladii looga qaaday waxaa lagu hormaray marxuumadda xubanteedii taranka dhammaan waxyaabihii samballa hayaan oo dhan bay qaaday ciddiyihii timihii dharkii wadatay iyo looga qaaday kadib maalintii ku xigtay baa waxaa la aaday eedaysanayaasha markaa kadib baa marxuumadda waxaa la amray in la aaso kadib 8-4 saacadood hadduu ka soo wareego ama 3 maalmood kufsiga hadduu ka soo wareego wax biyo laga helayo iyo wax maqaaroo laga helay iyo wax dhareer iyo dhacaan iyo dhidid ay leeyihiin eedaysanayaasha laga helayo ma jira marka waxaa noo diidayo waxay tahay dembiga xilligii la heli lahaa ma ahayn xilligii uu ku habboonaa waa xilli mas-uuliyadooda ay leeyihiin waalidkii najmo iyo walaalihii najmo waxaa noo furan waxay tahay ayagaan waxaan u diray arrimo ay noo sheegeen iyoaan u diray inay ka keenaan arrimaha iyaga hadday noo keenaan iyo kuwo kale oo aanu hore u hayn iyoaanu isku darayno waa dhacdooyin la qaban karo waa dhacdooyin la weliba dhacdooyinka la qaban karo maxkamadda haddaanu ku horgeenno ma aha ciqaabtii ay ka mudnaayeen xeer kufsiga inay helayaan waayo ciqaabtii ay heli lahaayeen eedaysanayaashaas waxa meesha ka saaray waa marxuumadda gaba waalidkeed iyo walaalaheed yaa meesha ka saaray waxaa naga go-an haba yaraatee si geed dheer iyo geed gaaban si xaqa oo cadaalada in gabadha iyada xuquuqdeedii aanu helo haba yaraatee haddii dhacdooyinka ay noo keenaan hadday noo keeni waayaan maalintii yoomilqiyaama ilmo cabduqaadir iyo ehliyadoodaa la su-aalayaa oo agoontaas yar oo dhimatay oo sidaa foolxun loo dilay una dhimatay kufsigii loo geysto laysugu furay u dhimatay haddii la waayo waxaa u dirteen ilmo cabduqaadir raggan aa raxfaanka hadda u qaadateen ma la fasaxaya qofka layskama haysan karo qofka isaga ah sharci qof qof haysan karaa ma jiro qof xafiis haysan kara xeerlaalin baan qof haysan karay maxkamad baan qof adeer sharci weeyo qofka waxa lagu haya haddii dhacdooyinkii cadeemihii aanu weyno lama haysanayo xorriyadoodii baa loo soo celinayaa dhaarmeydkii maxkamadda darajada koowaad go-aankeeda yaa la ayidaya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerlaalin puntland muddooyinka ugu dambeeyey hadalka kufsi baa dhacay baa ku badnaa intay xafiiskaaga soo gaaray taas xafiis dhan unit dhan baan u leenaa oo la yidhaahdo xafiiska tacadiyada iyo kufsiga xafiiskaasaa kala xiriiri kartaan oo xeerlaalin adinku aa maxkamadda horgeysan waay annagu kiisaska waaweyn kiisaska qaarkood laakiin badanaa xeerlaaliyaasha gobollada siiba gobolka nugaal xeerlaaliyaasha jooga ayaa kiiskaa gala xiriiraysaan xafiiskaas yaad kala xiriirlaakiin xeerlaali marka maxkamadu iyo xeerlaalinada oo dhan way isku xidhan yihiin ma heshaan miyaa xogaha gobollada kale ka dhacay idinku haddaa xeerlaalinta kuwtihiin xafiis dhan baa noo qaabilsan baan ku laakiin ma ogid xogta xafiiska uu hayo wariyay dhagaysho waxbaad qodqodaysaa waxbaan kuu sheegay aniga ku-xigeen xeerlaaliya gudbaan xeerlaaliyo kale shaqa loo dhiibay faraha la gashan maayo xafiis dhan baan leenaa oo la yidhaahdo xafiiska
كفسية تعدية الدمر حداد دون إنسان بلوين كان وحيابه كفسية كذا حلالية اللي راضو عبد غني فارح باع صدي يا مضحوة أصيا كلا حرير إنسان وحي استاتيسكا إيو كفسية إيو حدعي يحوها وكوسو قبقبين يا كيس كامركان إنتا كغي معضو مرلا بعد inta muddo ku gudbay maxkamada darajada koowaad tan raafaan ka qaadatay tan raafaan ka qaadatay inta badan ba umadu maqleysay umaduna waxay fiirinayeen dhacdooyinka gabdhaha yaryar loola lagu la kacay sida laga yeelo dadka qaar baan xukuumada maxkamada iyo sidii u kala sareeyaan iyo wax badan ka aqoon oo ku dhiga barjoobay maanta la xukumay shalay maanta waa la xukumay bilka bacda raafaan baa la qaatay bisna xag waxaan rabaa markaa adigu aqoontaada uga faa'iideynayo umada ku taawaneysa nidaamka maxkamaddu u shaqeeyaan iyo qaabka ay u kala sareeyaan iyo xirilaanta qaabka ay tahay inaan inta ummadu u sharaxdo horta maxkamadaha Puntland ka jira ma aha maxkamado macnaha jooye sidii badbaadada oo kale oo xukunka ma dambeys ama aha waa maxkamado saddex maxkamadood oo kala sareeya qofka eedaysanaha ama dhibanaha ah xaq ayuu wuxuu u leeyahay maxkamadda darajada koowaad xukunka ku rido hadduu cadaalad darro ka tabanayo haduu cadaalad darro ka tabanayo inuu u qaato racfaan maxkamadda racfaanka maxkamadda racfaanka xukunka ay ridana cidii wax ka taabanaysa iyaduna waxay xaq u leedahay maxkamadda sare inay u qaadato waliba maxkamadda sare marka loo qaato go'aan ay rido maxkamadda sare xataa waxaa banaan dib u eegis ee mar labaad ay sameyso maxkamadda sare waxyaabahan waa waxyaabo dastuuri ah waa waxyaabo lama taabtaan ah waa waxyaabo in la maro jidka isaga qaanuunku sheegayo dastuurku sheegayo ma aha maxkamad ciidan maxkamadaha Puntland ee caadiga ah ma aha waayo maxkamaduhu waa labo maxkamadaha caadiga waa saddexda maxkamadood oo kala sareeya waana wax dastuurku qeexay waana qofka wax tabanaya xaq u siinaya dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan haddii maxkamad darajadku aad go'aan ay rido oo aan racfaan laga qaadan oo xukunka dhaqan gal noqdo ha qofku waa lagu fulinay laakiin racfaan hadduu qaata xaq buu leeyahay maxkamadda ka sareysa uu gudbaya racfaanku muddo ma leh maxkamadda ayada laakiin muddada lagu soo xareynayo racfaanka racfaanku ma aha 3 maalmood inuu soconay qofka wax taabanaya cadaalad darrada xukunka ka tabanaya ayaa la siiyay 3 maalmood gudahooda inuu racfaan ku soo xareysan karo marba hadii racfaanka la xareeyo maxkamadda ayada awood u leh inta fadhi inta dhageysi ay ka dhageyso ee ma aha bil in lagu soo gabagabeenayo kiiska racfaan ilaa balse uu soconayo maxkamaddu waa madax bannaan maxkamaddu ayada awood u leh fadhiyadeeda inta ay ku doodaha ku soo gabagabeenayso inta ay xaqiiqda ku ogaanayso inta ay dhinacyada macnaha jooyay dhageysanayso fadhiyada ay yeelanayso maxkamaddu ayada ayaa awood u leh muddo go'anna ma laha wax muddo go'an kiiska isaga muddadaasuu bilaabanaya muddadaasuu dhammaanaya cid odhan karta ma leh maxkamadda ayaa awood u leh laba fadhi bay yeelan kartaa saddex fadhi bay yeelan kartaa laba bilood bay dhageysan kartaa xataa sanad bay dhageysan kartaa xataa dhowr sano ay dhageysan kartaa maxkamaddu xataa waxay samayn karaan juulay labadeedii baanu taaganahay 2022 juulay labadeeda ay xataa mudayn kartaa maxkamaddu hadday u aragto in eedan ku jirto cadaaladeed cadeymihii la heli lahaa waxaa iska leh Ilmo Cabdiqaadir qofka ehelkiisa la kufsado oo markaba ehelkiisa soo qabta waxa aad sheegtay Caaisha in CID-du ay xukutay inaan la mayrin ilaa laga qaado dhacanka si aqoon darrada oo kaleeto aysan u iman oo qofku uu aminkaba kiiska ula falgalo in aanu tirin falagarashaha xaggee buu abaaray gabadha dembiga marka laga galo ama ayada ama ehelkeeda ama qofka markaa u dhow haddaysan ayadu socon karin in saldhigga booliiska ugu horreeya reportka loo geeyo
saldhiga isaga reportka marka loo geeyo kufsi haduu jiro oo marka isaga dhacay wuxuu la soo xiriiray headquarterka CID CID da waxay amraysaa forensics ka tagay sanbalada ka qaaday marka idaacadeena la doonaya in aad tirahan gabdhaha yar yar ama gabdhaha la kufsada ha qarsanina kufsiga ee xilliga kufsiga raadkiisu taagan yahay soo sheeg idaacadaha yaanu u soo jeedinaynaa ardayda inay ku wacyigeliyaan gabdha si ay gabdhuhu u helaan xuquuqdoodii ragga falka xun sameeyaan ciqaabta mudan yihiin shariicada iyo qawaaniinta si ay uga helaan aad iyo aad baan mahadsantahay waxaan ku siinayaa fursad fariintaada ummadda la wadaagaysa ugu dambeysa inta hadda ayaan leeyahay caruurta waxaan leeyahay gabdhaha qarsanina kiiska markuu dhaco kiis been abuura haddaa keentaan idinkaa galaya waayo dembi baa sheegtay dembigaa sheegtay waa inuu qof ku cadaadaa qofka hadduu ku cadaan waayo adiga ayaa galay kiis been abuuroo kufsi ah hala imaanin hay-adaha cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeerlaalinta kiis kufsi ah markay gabadhu qabso waxaanu u sheegeynaa inay la xiriirto saldhigga ugu dambeeya idinkaa mudan.